ayaan daawadayaal sida la socotaan baa ee wararkeena barnaamijyadeena waxaan ku eegaynay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel SOL oo ay ku sugnayeen masuuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya haddaba xogo iyo warbixino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaabka weerarkaasi u dhacay iyo sidoo kale qaabka ugu suurta gashay in Al-Shabaab weerarkii ku qaaday hotel SOL ay gudaha u galaan hotelka xilli uu ku yaalo kasoorjeedka xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo ah goob ay adag tahay in qof uu gaaro ama uu tago isagoo aan haysan fasax hay'adaha ammaanka oo ciidamada halkaasi jooga ama jigboontiyada ay baaritaano ay ku sameeyaan qof walba oo ka gudbaya baraha kontrol ee laga galo xarumaha laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya haddaba falqayntan waxaa ila qayb galaya wariyaheena Bashiir Cali Shire oo igula sugan studiyaha koowaad ee telefishinka SMS. Bashiir, marka ugu horeysa ku soo dhawo falanqayntan aan ku eegayno weerarkii xalay ka dhacay hotel SOL iyo sidoo kale saameynta uu ku yeeshay iyo xogihii ugu dambeeyay ee laga helayo. Mahadsanta Cabdiciis Wadow. Waa tahay Bashiir, markaad fiiriso weerarkaasi bal daawadayaashii anaga waxaad faahfaahin ka siisaa qaabka weerarkaasi u dhacay iyo sidoo kale ilaa hadda waxyaabaha laga ogyahay xog ahaan. Cabdiciis, marka la waamaasan tahay sida inta badan dadka Soomaaliyeed ay la socdaan qaasatan dadka caasimada Muqdisho ku nool xalay caweyskii hore ama xilliyadii fiidkii hore abaara 4 saac meelahaas waxaa Muqdisho mar qura laga maqlay qaraxyo waa qarax jugtiisa ay aada u culus tahay intaa dabadeedna waxaa soo baxay warka ah in la weeraray hotel SOL oo ah hotel aada ugu dhow madaxtooyada qaranka oo ilaa iyo 4 tilaabo ama 4 mitir in lagu sheego madaxtooyada qaranka u jira intaa dabadeed xogihii waa ay soo tareen waxaa la sheegay in dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab hotelka toos ay gudaha ugu galeen qaraxyada kadib islamarkaana ay ka dagaalameen inta badan dhacdada qaraxa la xiriirta markii ay soo baxday cabsi badanaa jirta maadaama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya hotelka ay ku badan yihiin islamarkaana madaxtooyada qaranka ugu dhow yahay laakiin markii howlgalka la soo afjara saaki barqadii saaki waxaa soo baxay warkii laga naxayay warka duwan maadaama limitka ama xadiga qaraxa iyo weerarka uu ahaa mid aad u weyn khasaaraha dhimashada la sheegana ama dowladdu ay soo bandhigtana uu aad u yaraa marka guud ahaan marka la fiiriyey qaraxan waa weerarkan wuxuu ahaa weerar ku bilowday 2 qarax gaari horeeyay oo markii hore lagu dhiftay albaabka hoteelka iyo sidoo kale qarax kale oo isla sii diyaarsanaa oo markii ciidamada ammaanku ay isku dayeen inay is-abaabulaan islamarkaana dadka gudaha ku jira ay soo badbaadiyaan lagu qarxiyey sidoo kale dable hubeysana gudaha hotelka gashay marka inta la ogyahay dowladda Soomaaliya oo gordho war soo saartay taliska booliisku war soo saaro wuxuu sheegay in qasaaraha dhaawacu uu yahay 720 ruux sidoo kalena dhimashada waxay ku sheegeen ilaa iyo 3 qof oo askar dowladda ka mid ah marka aada qiimeyso xadiga weerarka iyo qasaaraha ay dowladdu sheegtay waa wax aada u kala duwan dhinaca kale khasaaraha dhaawaca ah ee 720 gaaraya inta ugu badan dadka dhaawacmay waxay ku dhaawacmeen derbigii hoteelka oo ay ka boodeen marka la eego qaraxa xadigiisa iyo khasaarihiisa wax isku dhowmaa dadku waxay isweydiin karaan Bashiiro qaabka dadkii kooxda weerarka geysatay hoteelka weerartay ee u suurta gashay inay ka gudbaan baraha kontrol ilaa hadda tallaabo ay qaaday dowladda oo si hordhac ah noo sheegi karta ma jiraan Cabdiciis waa maasan tahay su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo tan iyo markii weerarkan uu soo ifbaxay waxay tahay sidee ayay ku suuro gashay in madaxtooyada qaranka albaabkeeda hotel SOL ku yaal ay niman Shabaab galaan oo hubaysan sidoo kalena gawaari qaraxaysa ay halkaasi gaaraan waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo laakiin waa xoga aan helno waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay durbadiiba tilaabo qaaday taasoo ah in dhammaan ciidamadii iyo taliyaashii jagboontiyada ka horeeya madaxtooyada qaranka iyo hoteelka la xiray haatanna ay xabsi ku jiraan sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si aada uga carooda wixii dhacay ayaa maanta baxay tagana taliska Habar Qadiijo ama xarunta hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka halkaasoo uu su-aalo ku weydiiyey taliyamaha salaad iyo sidoo kale laamaha ammaanka ama ciidamada waa taliska nisi ee guud ahaan halkaasi jooga sidoo kalena waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in xilligii la weeraray goobta ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya wararka qaar xitaa waxay sheegayaan in xildhibaano ka soo jeeda beesha xawaale halka ay shir ku lahaayeen inkastoo weli aanan xaqiijin karin dadka ku sugnaa halkaasi waxaa ka mid ah Cali Jeeto Cusmaan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan haddana ah ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan dhanka ciidamada macuusleyda marka su-aasha ugu weyn ee hadda taagan waxay tahay sidee ayuu ku dhacday in
halka ay gaaraan shabaab oo la oga tan iyo markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud dib loo doortay in weerar gaari lagu fuliyo qaraxsiday iska daay inuu yaraato ay taa dadkii caadi isku qarxinayay ee goobaha ka baxsan magaalada qaraxyada ka fulinaya marka waxa leedahay hadda waxa jira in baaritaan lagu hayo saraakiishii joogtay baraha control ee laga soo galo madaxtooyada iyo sidoo kale hotelka SYL oo ah aag xeendaab aad amnigiisa loo sugo oo saraakiishii ku sugnaa ama ku qornaa xilliga weerarka u dhacay shaqada in gabi ahaanba la xiray oo hadda su-aalo la weydiinayo sababta keentay in raggaasi ay gudaha hotelka ay u soo galaan iyagoo watay laba gaari sida la sheegay gaari mid waxa uu ahaa gaari nooca baradada ah iyo sidoo kale gaari qooqana sidoo kale xoogaha la helayo waxa ay sheegayaan dhanka amniga saraakiisha aan ka helnay inay jiraan in kooxda weerarka qaaday ee gudaha hotelka ay galeen ka hor ay fuliyeen weerar qarax ah kadibna ay xigay inay gudaha galaan marka markaad fiiriso dadka ilaa hadda ku dhaawacmay ama waxyeelo kasoo gaadhay weerarkaasi ka dhacay hotel SYL xoogaha la helayo ilaa intee ayay leegayay ma jiraan dad magac leh oo mas-uuliyiin dowladeed oo weerarkaasi waxyeelo kasoo gaadhay waa mahadsanta cabdicasiisow dadka weerarkan ku dhaawacmay ee ilaa iyo hadda la xaqiijiyay waxaa ka mid a afhayeenkii xukuumadda federaalka soomaaliya farxaan maxamed jimcaale sidoo kalena ahaa wariye hore sidoo kale waxaa ka mid a guddoomiyaha t v-gan aan dadka kala hadlayno ee s n somaliya t v xasan cadde oo dhaawac fudud uu kasoo gaaray wuxuu ka mid ahaa dadkii hotelka gudihiisa ku sugnaa laakiin dhaawaciisa waa mid fudud wejiga iyo lugta bidix ayaa dhaawac yar kasoo gaaray wuxuuna ka mid ahaa dadkii derbiga ka booday sidoo kale dadka la xaqiijiyey ee weerarkan ku dhaawacmo waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo kasoo jeeda deegaanada puntland oo xildhibaan buraale xildhibaan leeraa uu ka mid yahay sidoo kale dadka ku dhaawacmo waxaa ka mid a xogeeyihii gobolka banaadir oo isana dhaawac uu soo gaaray sidoo kale dadka dhaawacmay aaday u badan yihiin taliyihii ciidanka haramcad masar faanax oo ka mid ahaa ciidamadii halkaasi ku baxay markii qaraxa koowaad uu dhacay sida aan xog ku helnana taliye fanax iyo ciidamada dhintay ee haramcad ka tirsan waxaa waxyeelada ugu weyne kasoo gaartay qaraxii labaad oo ahaa gaari baakinka hotelka ku jiray gaari sii diyaarsanaa oo qaraxa dambe gaariga dambe ee qarxay ciidamadoo isdiyaarinaya islamarkaana inay hotelka ka howlgalaan si kooxda meesha gashay ay usoo afjiraan raba ayaa gaarigaasi baakinka ku jira ku qarxay marka ciidamada haramcad dhibka ugu weyn halkaas uu kasoo gaaray marka dadka la xaqiijiyey ee qaraxaasi ku dhaawacmay dadkaasi ayaa ka mid a booliiskuna waxay sheegeen in khasaaraha dhaawacu 72 qof yahay sidoo kalena dableyda meesha weerartay booliiska soomaaliya afhayeenkooda uu gordho hotelka agtiisa kula hadlay warbaahinta wuxuu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 5 dagaalame islamarkaana lasoo afjaray hadda waa gartay waa tahay ugu dambeyn markaad eegto in jawi guud goobtii xalay ka dhacay weerarkaasi oo lasoo afjiray 12 saacadood kadib maanta bal xaalka si guud sawir guud adoo ka siinayo wararka ugu dambeeyey iyo xaalka sida uu yahay cabdicasiisow waa maadsan tahay hadda masaafo fognoo ma jira hotel SYL guud ahaan aaggan weli waa uu xiran yahay xitaa qof inuu ku lugayo looma ogola marka weli baaritaana socda dowladda soomaaliyana war rasmiya oo ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo sida ay ku suuro gashay in shabaab halkaa gaaro sooma bandhigin laakiin saacadaha soo socda ayaa la filayaa in madaxda ugu sarreysa dalka ay hadlaan islamarkaana ka hadlaan wixii dhacay waa mahadsantahay sidoo kale waxaa xusid mudan in afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed mar la weydiiyey sababta keentay su-aashaasi la xiriirtay inay halkaasi ay gaaraan kooxo hubeysan oo ay weerar ka geystaan ayaa waxa uu sheegay weli in baaritaanku uu socdo dowladduna ay gadaal kasoo sheegi doonto haddaba daawadayaashan waxaa ugu tegi doonaa afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore hotel SYL maanta ismarkaana sheegay khasaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee laamaha amniga fayinka ayaan kusoo gabagabayn doonaa warbixinteena aan maanta ku eegaynay haabka iyo sidii wax u dhaceen iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xoogaa ugu muhiimsan ee laga helayo weerarkii xalay ka dhacay hotel SYL oo ila falanqeynaya wariyaheena Bashiir Cali Shale. Xalay abaaro 9:30 ayaa qawaarishtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen hotel SYL ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay 5 qawaarista ee gudaha u gashay hotel SYL halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta khasaaraha hotelka gaaray kabacdi shacabka soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof 9 askari iyo 18
صعب آه هالكاس وح كنا فواي إذا جاريا صد حسكري حالات ضا هذا والنوال قبطة نبات قليف في عم باشرتا هوتيل كينا ونبات وي حل بعنا دي يو انتي هوتيل كدقني انها تدبا يه وصو نغنغن ايان حالات دونا حالات دا امن ونا هذا سيدي دي هرا عيال وصو علي وما سنتي